Hay’adda Camud Foundation oo toddobaadkii labaad oo xidhiidhka ka wada gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaysay ayaa gobolka Sool gaadhsiisay raashin dhan 1,000 qoys iyo biyo dhaami socon doona muddo bilaa, waxaana ka mid ahaa deegaanada hay’adda Camud Foundation ay gargaarkaasi gaadhsiisay Are Cadeeye, Kabaalka, Qaydarka, Gambara, Canjiid, Higlada iyo Tuulo Samakaaba oo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka hay’adda Camud Foundation ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay deeqdan ay ka qaybiyeen deegaanada gobolka Sool. Camud Foundation labada isbuuc ee u dambeeyay raashinka 1,000 qoys gaarsiisay magaalada Are Cadeeye, Kabaalka Xargaga, Qaydarka, Higlada iyo Gambare. Canjiid baa sidoo kale ka mid ah, iyo magaaladan ay ugu dambeysa Tuulo Samakaaba 100 qoys aan ka qaybinayno. Iyadoo ay deegaamadaas runtii ay hoos yimaadaan gobolka Sool, maanta waxaan soo gabagabeynay oo ugu dambeysa magaalada Tuulo Samakaab oo aanu ka qaybinayno 100 qoys. Jirtay xaalad daran oo abaar ah, wayna u baahan yihiin still in la sii garab istaago deegaamada iyo deegaamada kale ee gobolka Sool ka tirsanba. Xaalad waxaa ka jirta runtii kulul oo abaar ah oo dadka iyo dunyaduba ay saameysay abaartu. Insha Allah, hay’adda Camud Foundation waxay sii wadi doontaa taageeridda iyo garab istaagga dadka ay abaartu saameysay. Waxaan u mahadcelinaynaa runtii maamulka gobolka Sool oo ugu horreeya guddoomiye Cabdikariin oo arrinkan si garab nala garab istaagay oo runtii isaguna tilmaamayay deegaamadan ay abaartu saameysay sidii hay’adda Camud Foundation ay u gaari lahayd. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Xaaladan guud ee hay’adda Camud Foundation ay abaarta uga jawaabaysana wuxuu daba socdaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahaa gurmadidda dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiinta deegaanada iyo dadka ka faa’iidaystay deeqdaasi ayaa si weyn ugu mahadceliyay hay’adda Camud Foundation. Hayl barakeeyo hooyo, waad na siiseen, waad ku fiican tihiin, si wacanna waad noo siiseen. Maasha Allah, Allah hayna gargaaro, annana Allah hana gargaaro. Marka hore raashinkiina waanu qaadanay, waanu idinka guddoominay, si wacanna waad noo siiseen. Tuulada Qaydarka raashin 100 qoys oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo sharaab oo ay bixisay hay’adda Camud Foundation. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiye, mana aha markii koowaad ee halkan ka qaybiso isla sanadkan waxay ka qaybisayna 100 qoys. Magacay waa Cumar Maxamuud Siciid. Halkani waxa weeye Tuulo Samakaab, waxa weeyaan waxayna soo gaadhsiisay hay’adda Camud Foundation. Waxaan soo gaadhsiisay maxaa la dhahdaa hadiyaddan iyo raashinka kan tayada leh oo ay ka mid yihiin bariiska, sonkorta, sharaabka iyo saliidda. Hay’adda Camud Foundation 100 qiiba 100 waxaan uga mahadcelinaynaa waqtigan adag aynu soo gaadhsiisay raashinkan, iyadoo dadka abaaro ku soo noqnoqdeen waqti adagna lagu jiro. Ayaamahana welwel aad ah uu soo wajahay, sida roob la’aanta, biyo yaraanta. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Waxay horay waxbay noogu keentay, waa noo qaybisay mashruucii kuleejka xarayska, way noo keentay. Waanu ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa u mahad celiyay hay’adda Camud Foundation. Kabaalka Xargaga ama magaalada Xargaga saaka waxaanu qaybinaynay biyo dhaan ay ku deeqday hay’adda Camud Foundation. Hay’addaas ka gobol ahaan aan u mahad celinayno. Kabaalka Xargaga ama magaalada Xargaga saaka waxaanu qaybinaynay biyo dhaan ay ku deeqday hay’adda Camud Foundation. Hay’addaas ka gobol ahaan aan u mahad celinayno. Daran oo biyaheeduna biyo badan aan lahayn ama biyo lahaynba, biyihiina waa laydinku deeqay, raashinkiina waa laydinku gaarsiiyey, iskuulkii boardingkana waa laydinkala qayb qaatay. Inaad hay’adda Camud Foundation aad saaxiib ka dhigataan waad soo dhoweysaan. Waan qaran warbaahinta qaranka Laascanood.